saddex degmo ayay isku xiriirisaa wadadan lagu wado dib u habeynta nadaafadeed waana wado inta badan lagu soo shubo qashin isla markaana uu saameyn xoogan u geysto roobka ka da'a magaalada caasimada ee Muqdisho dhibaato xoogan waxa ku qaba shacabka iyo gaadiidleyda isticmaasha hase yeeshee waxa hadda ka shaqeynta wadadan ku hoolan agaasimaha guud ee bilic suulinta magaalada caasimada ee Muqdisho waxa gobjoog ka ah masuuliyiin ka tirsan degmada Xamarweyne Xamarjajab iyo Waabariye sidoo kale qaar ka tirsan masuuliyiinta gobolka Banaadir warbaahinta waxa ugu horeen la hadlay gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada degmada Xamarweyne iyo Xamarweyne wadaduna ay tahay wadada u kala goosha labada dhinac ee Xamarweyne iyo Xamarjajab waxaan la socdo maamulka gobolka Banaadir ah shaqada nala wado agaasimaha madaxa howlgelinta iyo agaasimaha guud ee bilic soo celinta ee gobolka Banaadir dhamaan shaqooyinka waxa waa shaqo wada jira labada maamul ee Xamarweyne iyo Xamarjajab caawo shaqada sidaas waxaan ugu soo kormeeray maamulka gobolka oo dhan Sharma ka cad oo tur yara agaasimaha guud ee bilic soo celinta magaalada caasimada ee Muqdisho ayaa sheegay in mar walba ay u taagan yihiin ka jawaabida baahiyaha ka yimaada shacabka qaybahooda kala gedisan waxana uu sidoo kale ka dalbaday shacabka in dhankooda ay ka shaqeeyaan bilic soo celinta magaalada caasimada ee Muqdisho waxaad arkaysaan oo dhabarkayga ka muuqda ay shaqahaaya ay yihiin waaxda dawladda hoose ama waaxda gaadiidka ee dawladda hoose runtii waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed kula dardaarmo ama ku dardar geliyo inay ka shaqeeyaan bilicda iyo nadaafadda magaalada Muqdisho waxaan diyaar u nahay saacad kasta iyo goob kasta iyo waqti kasta inaan ka jawaabno baahiyaha ka jira magaalada Muqdisho oo runtii aan u ahay agaasinka guud ee bilic soo celinta iyo nadaafadda aniga oo ka duulaya hadalkii duqa magaalada Muqdisho ee ahaa balad nabada iyo bulsho balad nadiifa iyo bulsho nabada runtii waxaan diyaar u ahay saacad kasta inaan ka shaqeeyo una istaago in magaaladani ay noqoto magaalada la mid ah caasimadaha magaalada magaalooyinka caalamka ka jira runtii waxaan aad ugu mahadcelinayaa maamulada degmooyinka ee garbeega taagan Xamarjajab Xamarweyne iyo Waabari oo mar dambe naga tagtay oo runtii wadada aad aragteen oo ka imaata Umbortoria Ceelgaab iyo barxadaada aan taagan oo Biyaasa Liibara ah oo maanta sida ay ahayd iyo sida caawa ay tahay farqi u dhexeyso Faadumo Cabdiqaadir Telefishinka Shabeelle Muqdisho.